بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت على بعض يوتيوب شانلك علمي أونلاين أكاديمي، وحين كنت على كورس كيني ماكرو إيكونومكس. مقعي هو أحمد محمد علمي. إيميل كاللي غلا صحيح لك أنا واكاوي أن كورس كنتي نكوش لنا قارحان قيب تنطنبا، وحين قاعدنا بوغا Principles of Macroeconomics ee uu qoray Nicholas Gregory Mankiw. Mankiw laba buug buu qoray, labaduba waa macroeconomics, laakiin kan Principles of Macroeconomics wuxuu isugu jiraa qayb ka hadlaysa microeconomics iyo qayb macroeconomicska. Buuggii hore aynu raacinayna guud ahaan oo dhan wuxuu ka warramayay macroeconomics. Sidoo kale buuggan wuxuu kaga duwan yahay kaa hore, waa precise ama waa kooban yahay. Qaybta buuggan aynu ku qaadanayno waa qaybta sideedaad, short run economic fluctuations. Maanta waxaynu bilaabaynaa chapter-ka 22-aad, the short run trade-off between inflation and unemployment. Casharka maanta aynu qaadanayno waa casharkii koowaad. Chapter-kani course outline-keena waa ka 12-aad wey, 12 chapter oo hore ayaynu soo qaadanay. Wuxuu ka hadlayaa baynu short run-ka muddada gaaban, trade off isku bedelanayo inflation iyo unemployment labada, inaan inflation-ka qaadano iyo inaynu unemployment-ga. That means labadoodu ma wada soconayaan, ama mid un baynu la dagaalamaynaa, ama inflation-ka la dagaalamaynaa ama unemployment-ka, ama inflation-ka u samraynaa oo waxaynu yareynaa unemployment-ka, ama unemployment-ka oon iska dinaa inflation-ka la dagaalamaynaa si uu hooseeyo. Trade off isweydaarasho, waa in la isweydaarto, la kala bedesho ayaa la yiraa trade off. Chapter-kani waxyaalaha aynu ku baranayno waxaa kamid ah how are inflation and unemployment related, labadaas macroeconomic variable, sicir bararka iyo shaqo la'aanta sidee bay related u wada xidhiidhaan in the short run muddada gaaban iyo in the long run muddada dheer. Waxaynu kula ku baranaynaa what factors alter this relationship. Factoriska bedelaya xiriirka relationship-kaasi muxuu yahay? What is the short run cost of reducing inflation? Hataa muddada gaaban cost-ka si aynu u yareyno inflation. Why were US inflation and unemployment both, labadooduba maxay Mareykanka, so low u hooseeyeen in the 90s, markii lagu jiray sanadada 1990s-ki? Arrimahaasi waa arrimaha insha Allah ku baran doono chapter-kan. Runtii chapter-kan iyo waxa aada u wada xidhiidha labadii chapter ee hore waayo dhammaantood waxay ka waramayaan short run economic fluctuations. Marka hore waxaanu ka waranay aggregate demand, aggregate supply. Marka dambena waxaanu ka waranay the influence of monetary and fiscal policy on aggregate demand. Maantana waxaynu eegaynaa isla short run-kii, laakiin waxaynu eegaynaa labadan variable, macroeconomic variables-ka ugu muhiimsan oo inflation-ka iyo unemployment-ka xiriirka ka dhexeeya. Sidee baynu labadoodaba aynu suuragal ma tahay inaan inflation-ka hoos u dhigno, unemployment-kana hoos u dhigno? Haddaynu inflation-ka hoos u dhigno, go'aansan inflation-ka la dagaalama, unemployment-ka sidee noqonaysa? Marka dhammaantood waxaan ka warramaynaa waa maxay, waa short run-ka. Inta badanna waa inagii soo sheegnay haddii goor macroeconomics-ka dooda ugu badan inta badan waxa weeye waxay ka taagantahay short run-ka economic fluctuations-ka. Way inta markaynu hadaba ka tagno maxay tahay hadaba, bal hadda short run-ki trade off between inflation and employment in yar aynu ka bixino introduction. Inflation-ka iyo unemployment are two of the most closely watched. Inflation-ka iyo unemployment waa two laba most closely, aad iyo aad ugu dhow, most closely watched in la daawado indicators.
tilmaamayaasha economic performance-ga. Economic performance-ga markaan doonayno inaynu qiimeyno ama aynu eegno labad aad loo daawado oo isha lagu hayaa waa maxay? Inflation-ka iyo unemployment-ga. Maxaa laga qabtay labadaa? Dowladdana inta badan inta lagula xisaabtamo waa labadaba. Siday sicir bararka ula dagaalantay, siday shaqo la'aantii u dhintay. Inta markaa reports-ka iyo xisaabaadka iyo data-da statistics-ka ku saabsan aad baa dadku xiiseynaya. Wormarka the Bureau of Labor Statistics, marka xafiiska dowladda ee u qaabilsan labor statistics, waa xafiis data-da ururiya oo ka warramaya unemployment-ga. Releases markuu soo daayo data on these variables. Variables-ka markuu soo daayo each month bil kaste, policy makers are eager. Dadka policy makers-ka macnaha waa dowladda. Xafiiskaasu markuu reportkiisa sii daayo each month bil kaste oo u qaabilsan maxay inflation-ka iyo unemployment-ka inuu soo saaro, policy makers are eager. Waxay eager yani aad u xiiseynayaan oo ay aad u dheegagayaan oo ay u rabaan inay yani ogaadaan, eager to hear, waxay jecel inay maqlaan oo aad u jecel yihiin. The news worker shaqalaantii xagee maraysa? Hoos ma u dhacday? Kor bay u kacday? Sicir bararkii ma kor buu kacay? Ma hoos ma lana bolosigooda siyaasadii dowladda ayaa ku xidhan reportkan. Waana lagu qiimeynayaa hadhow xisbiyadu markay tartamayaan, yaa sida uu wax ka qabtay baa la oranayaa labada arrimood. Some commentators, kuwan ka bixiya faallooyinka, have added together the inflation rate and unemployment rate to produce a misery index. Dadka commentatorska iyaguna ka faallooda faaqida, iyaguna waxay ku darayaan arinta inflation rate-ka iyo unemployment-ka to produce inay soo saaraan misery index. Index isna waa measurement kale oo wax lagu cabirayo. Cabirro kale soo saareen oo misery, which they use ay isticmaalaan to gauge, inay ku cabiraan the health, caafimaad qabka, the economy, dhaqaalaha. Maana dad badan oo kale ayaa iyaguna data-da markay helaan iyo report-ka ay soo saareen Bureau of Labor Statistics-ku, iyaguna way kasii faalloonayaan, waxyaalo kale ka warramayaan oo ku saabsan caafimaadka iyo dhaqaalaha caafimaadkiisa. How are these? Maana dad badan oo economist-ka, waliba macro economist-ka ayaa data-dan ictimaadaya oo iyaguna sii faaqidaya. How are these two measures? Labadan measure hadaba, inflation and unemployment-gu of economic performance-gu relate, siday u wada xiriiraan each other, mid mid kale sidoo xiriira. Ma independent ba inflation iyo employment mise way mise relationship ka dhexeeya? Marka inflation ku sarreeyo, employment-gu sarreeyo, unemployment-gu unemployment-gu markay hooseeyo, inflation-gu sarreeyo. Early in this book, buggan qaybtiisa hore, we discuss waxay ka warranay long run determinants, determinants-ka muddada dheer, unemployment-ga iyo long run determinants-ka iyo inflation. Labada arrimood waxaynu ka warranay buuggan qaybiisii hore oo dhan. Waxaynu ka warramaynay long run determinants, muddada dheer waxaa determine gareeya unemployment-ga iyo muddada dheer waxaa determine gareeya inflation-ka. In the long run, muddada dheer, inflation and unemployment are unrelated. Muddada dheer, labadooda wax xidhiidhi kama dhexeeyo. Inflation-ka iyo unemployment-gu waxaan xidhiidhkan waa the short run, laakiin muddada dheer shaqaysku ma laha. The inflation rate depends, wuxuu ku tiirsan yahay mainly guud ahaan growth-ka money supply-ga. Waynu hore inu saarin, lacagtu markay suuqa ku badato, inflation-ku wuu badanaya. Markay dowladdu lacag badan soo daabacdo, markay dowladdu lacag badan soo deyso, we know that in inflation dhacayo. We don't care about unemployment. Inflation buu imanaya, taa weyn. Unemployment-ku iyadu waa the native rate, markaynu eegno shaqo la'aanta, waliba natural-ka depends on, waxay ku xidhan tahay the minimum wage, mushaharka ugu hooseeya inta lagu shaqeynayo, the market power, awoodda suuqa ay ku leeyihiin unions ururada shaqaalu, efficiency wage, wages-ka iyo sida efficiency u yihiin, iyo the process of job search, hannaanka shaqada loo raadiyo ama loo helo. Waxaasoo dhani waxay ku xidhan yihiin markaa employment-ka, waxaa sidoo ku xidhan tahay.
marka labadoodu kala duwan yihiin in the long run inflation wuxuu ku xidhan yahay money growth-ka ama money supply-ka, unemployment-kana waxa ku xidhan tahay these factors in the long run. One of the 10 principles, mid ka mid ah 10 principle sidii aan idin soo sheegay chapter-ka horena, ninkan maanta yuu buuggiisa qaybaha u horeeya wuxuu kaga warramayaa 10 principles oo important ay tahay inaad xagga weliba microeconomics 10 principle buu ka warrama, very important. Marka kuwii buu soo xiganayaa chapter-ka koowaad waxaynu ku soo arinay buu leeyahay in the short run, muddada gaaban, society, bulshada, faces waxay wajahdaa a trade-off inay kala doorato between inflation iyo unemployment. Labada inay kala doortaan. Inay doortaan inflation-ka oo markaa ay ka xamilaan iyo inay unemployment. That means labadooduba suuragal ma aha inay inflation iyo unemployment labadoodu in isku mar dhacaan. Ma inflation baa dhacaya ama unemployment baa dhacaya. The Phillips curve-ku shows wuxuu na tusayaa the short run trade-off between inflation and employment. Ninkaas oo aynu ka sheekayn doona hadii ilaah ka dhagala Phillips, William Phillips, curve-kiisaasi, yeah, shows wuxuu noo muujinayaa, let's see, Phillips curve waa kaa. This is the Phillips curve. This is the Phillips curve. And the Phillips curve shows wuxuu noo tusayaa the short run trade-off, muddada gaaban trade-off-ka between inflation and employment. Nikas Phillips curve oo insha Allah cashirkeena daba ku eegi doono wuxuu ururiyay data, ma slide-ka daba ku arki doono insha Allah, data ay ururiyay 100 sanadood Ingiriiska. Wuxuu eegay labadan inflation-ka iyo unemployment-ka soo ururiyay, dibadeedna wuxuu arkay xadid inuu ka dhaxayay labadooda. Marka inflation-ku sarreeyo, unemployment-ku inuu hooseeyo, marka employment-igu ay hooseeyo, anyway, insha Allah, saad ka arki doontaan, markaas dad fiirsataan, graph-kaas xaggaa wuxuu ku shameeyay inflation rate-ka, percent per year, halkaana wuxuu ku shameeyay unemployment-igu rate-keedii, oo iyadana waa percentage, maanaa 6%, 2%, 4%, then wuxuu hoos u baxay relationship-ka, that means, waa inverse relationship ala gaada. Markan kan hooseeyo, kan wuu badan yahay. That's inverse relationship ala gaada. Marka, ninkaasi curve-ka saa soo baxay, dhaatadii markuu u sameeyay, probably the single most important macroeconomic relationship. Ka ugu muhiimsan macroeconomic relationship-ka. Economics-ka hadii goor, variables-ka waxa la raadiyaa, inuu relationship-ka dhexeeyo. Way naga arkinay price-ka iyo quantity demand-ka, sida xiriirkii ka dhexeeyay baan arkinay supply-ga iyo quantity price-ka iyo quantity supply-ga xiriirka dhexe baan u karaynaa. In inta badan economics-ka waxaa la fiirinaya variables-kani, are they going together, miyay wada kordhiyaan mise waxa weeye marka mid kordho ka kale uu hooseeyo. Marka ninka la yiraahdo economist-ka George Akerlof la yiraahdo, wuxuu yidhi Phillips curve-ku probably the single most important macroeconomic relationship. Macroeconomic economic relationship-ka kaliya ee ugu muhiimsan markuu eegay, yacni modeliski economics-ka wuxuu ka ugu muhiimsan waxa weeye relationship-ka inuu sheegaya waa Phillips curve-ka. These are the words, waa kalmadihii economist-ka George Akerlof-na ka leero. Wani caanla markaa isna economist-ka. Okay, Phillips curve-ku hadaba waa kan. Halkaas saan soo sheegino waa sidii demand-ka oo kale inverse relationship-ka ka dhexeeyay maaragtay price-ka iyo quantity demand, sidaas leegna inverse relationship-ka baa soo baxay. Ka marka waxa Phillips curve baa leeyahay. Xaggan waxaan ku haysanaa dimension-ka inflation rate-ka, xaggan waxaan ku haysanaa unemployment rate-ka. Labadooda ayuu markii data-da uu geliyay sawirkaas uu soo baxay. Waxa uu soo baxay markii sidaan sheegnay muddo dheer ayuu ururinayay xisaabaadkaas ama data-da. Waxaa arkay the Phillips curve illustrates, wuxuu inoo tilmaamayay ama inoo cadeynayay ama inoo sheegayay negative association inuu ka dhexeeyo xidhiidh
negative between the inflation rate and unemployment. At point A, this point A, okay, inflation is low, wo hooseeya. So, inflation marku hooseeyo, unemployment is high, unemployment is way badan tahay, was 7% unemployment. Halka inflation kiina uu yahay 2. Marka kan inflation rate marku yar yahay, marku yar yahay shaqo la'aanta ayaa badanaysa. At point B, inflation is high. Inflation is high. So, inflation is high. And unemployment is low. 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 ma jirto meel ay labaduba low yihiin oo inflation rate kuna uu low yahay unemployment kuna ay low tahay. Haddii inflation rate ku uu low yahay, unemployment ka badan. Haddii inflation ku uu badan yahay, unemployment ku way yartahay. Halka markaa waxaa ka muuqda inverse relationship ama negative relationship. Muhiim maaha inay iskoos gareeyaan, laakiin waxaa igna relationship xidid nooceeyaba ka dhexeeya labaduba. Origins of the Phillips curve 1958 markii la joogay economist A.W. Phillips ninka la yidhaahdo published wuxuu daabacay article in the British Journal Economica that would make him famous. Ninkaas article ayuu ku qoray jaraydada ka soo baxda Ingiriiska beriga 1958 waxay ka dhigtay ninka caan in caana. The article qodobka uu ka hadlay was titled wuxuu ciwaankiisu ahaa the relationship between unemployment and the rate of change of money wage in the United Kingdom. Artikalka saasuu ugu magac daray wuxuu xidhiidhka ka dhexeeya unemploymentga iyo rateka changeka money wageka. Money wageka waxay mushaharka caadiga shaqaalu qaataan in the kingdom. Marka suu inflationka ka muhaliin wuxuu isu eegayay in unemploymentga iyo wuxuu eegayay iyo mushaharka shaqaalaha 1861 ilaa iyo 1958 muddada u dhaxaysa bardo fiirso 1800 ilaa 1900 waa muddo ilaa 100 sano ku dhow ayuu ururiyay ninkaasi in it adaba mintaas tadaa waxa uu sameeyay Philip Schober wuxuu ku muujiyay a negative correlation in correlation negative uu u dhexeeyo between the rate of unemployment iyo the rate of inflation. Sicir bararka. Lanna isagu wuxuu qaatay wage-ka, lanna waxaan ognahay haddii mushaharku kordho marka inflation jiro, dabcan shaqaalaha mushaharkoodi waa la kordhinaya. Ya? Marka dabcan labadoodii wages-ka iyo inflation-ku waa wada socdaan. Oo waxa weeye haddii inflation jiro, dadmin mushaharka shaqaalaha oo dhan baa la kordhinaya. That's waxa weeye Philips ninka la ilaashay wuxuu tuushay that year sanadada with low unemployment shaqa ay shaqo la'aantu hooseyso. Sanadada ay shaqo la'aantu ay hooseyso. That means ay dadku badankoodu wada shaqeynayaan. 10 to half waxay u dhowdahay. Ama ay ahayd high inflation baa jiray. And year sanadada with high unemployment ay shaqo la'aantu ay sarreyso ama ay badan tahayna. Tend to have low inflation. Inflation ka uu hooseeyo markaa. Philips ninka la exam wuxuu eegayay inflation ka in a nominal wage. Inflation ka ayaa wuxuu ka eegayay xagga nominal wage. Mushaharkan ay shaqaalu qaataan ee caadiga ah inu qaano oo bishii ama maalinta ay qaataan. Rather than mu eegayn inflation ka xagga in prices qiimayaasha. Maana alaabada prices ki waxaa mu eegayn laakiin wuxuu eegay single buu qaatay variable ama single factor buu qaatay oo ah shaqaalaha ama wage-ka oo kale. Badeecadaha kale oo dhan mu eegay, taas u eegay. For our purposes, the distinction is not important. Laakiin inaynu ka hadalo general price-ka ama alaabada, iyo inaynu wage-ka ka hadla, purpose-kaasi is not important maaha. It's not important because why these two measures, labada measure of inflation in prices, iyo inflation-ka in nominal wage-ku,
usually move together way wada socdaan. Oo sidaan soo sheegay, dad aragto inflation, that means shaqaalaha mushaharkooduna qaali buu noqonayaa, kor buu kacayaa. Shaqaalaha waxa la loo kordhiyay mushaharka. Marka already waa isku mid, hadda maqasho wages baa kordhay, that means inflation baa jira. Philips Nicola conclude wuxuu ku gabagabeeyey that two important macroeconomic variables. Laba important macroeconomic variables, inflationka iyo unemploymentku, were linked in ay xidhiidhaan. Link uu ku jiro. In a way, hub that economists had not previously aanay markii hore appreciated qiimeynin ama aanay eegin. Marka ninka baaritaankii uu sameeyey waxaas uga soo baxay. Ok, 1960 markii hadiba la joogay, Paul Samuelson iyo Nicola Robert Zollo. Robert Zollo hore inuu soo aragnay, mo economic growth markii ku warramayni, Paul Samuelson waa ninka isna economistka oo caan ah wey. Buuggiisana wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu fiican oo ka hadla economicska, waliba principles of macro. Principles of economics buu leeyahay, waa buug aad u qiimo badan wey, waa inaad raadsataan. Ninkaasi Paul Samuelson iyo Robert Zollo labaduba waxaan filayaa waxay heleen Nobel Prize-ka xagga economicska. Nimankaasina found waxay ogaadeen negative correlation, in correlation jiro negative between US inflation, iyagu marka xagga Mareykanka ka eegayeen, halka ninkan Philips uu isagu ahaa Ingiriiska, iyaguna waxay baareen xaggii Mareykanka. Dabadeedna waxay ogaadeen iyaguna US inflation iyo unemploymentka inay halkaasina uu jiro negative correlation. Name it, magacaasay markaa u bixiyeen relationshipkaas waxay dhahdeen the Philips curve bay u bixiyeen. Philips curve raga soo saaray ee erey bixintaas sameeyey waa Paul Samuelson iyo Robert Zollo. 2 years after Philips published, markii laba sano kadib uu ninkaasi daabacay artikalkiisii economistkiis Paul Samuelson iyo Robert Zollo published, waxay daabaceen artikal kale iyaguna The American Economic Review kore loo yiraahdo Analytics of Anti-Inflation Policy. Yeah? Kaasi iyaguna daabaceen. In which kaasoo dee shogl waxaa ku muujiyeen similar negative correlation, negative correlation la mid ah between inflation and unemployment in the data in the United States. Iyaguna datadii Mareykanka markii ay soo qaadeen way arkeen arintan, uu isna arkay Philips oo xagga Ingiriiska ah. They reasoned, waxay ku sababeen that this correlation, in correlationkaasi arose uu imanayo, because why low unemployment was associated with hadii goor la xidhiidha with high aggregate demand. Low unemployment hadaad aragto waxa batay ama kordhay aggregate demandki. Aggregate demandkina waynu garanayna. Co, which in turn put, taasi aggregate demandka kordhayna but wuxuu saarayaa upward pressure culays xagga sare ah xaggii wageska banigii soo sheegnay. Marka aggregate demandki uu kordhay, that means more employment, shaqaale badan baa la qaadanaya, outputka baa kordhaya, GDP-ga baa kordhaya. Marka GDP-ga saa u kordho, waxay keenaysaa marka demandka kordhay aggregate-ka inuu pressure saaro wageskii mushaharkii. Shaqaalihii baa waxa weeye la oranayaa scarcity baa ka imanaya shaqaalihii, oo shaqaalihii oo dhan way shaqaynaya. Dabeedna waxa weeye halkaasaa waxaa imanaya in shirkadihii ku wageskii isku dalaan, which in turn put upward pressure, laan aggregate demand kuwa nukarayna wa total output of goods and services ki ama GDP ki ama consumption ki investment ki ya government expenditure wixii waa kor batay. Dabadeed waxa imanay pressure xagga wages ka iyo prices ki true iyagoo sii dhexwaray maraya the economy dhaqaalaha. Ko nimankaas marka saasi u sababeeyay, Samuelson and Zollo were interested in the Philips curve. Labadaa nin waxay xiiseynayeen Philips curve, because why they believe, waxay aaminsanayeen it held in a hayso important lessons, casharro ku fiican for policy makers, dadka dowladda waxay arkeen inay wax ka tarayso xagga siyaasadda, dadkan dowladda maamulaya ama governmentka inay caawinayso oo ay cashar ka baran karaan. In particularna si gaarana they suggest, waxay soo jeedeen that Philips curve over inuu siinayo policy makerska, dadka dowladda u shaqeynaya, madaxweynaha, congresska, cid kastaba dhaho, menu of possible economic outcome. Possible economic outcome menu ay kala xulanayaan oo kala dooray. Menu-gu waa tan marka aynu dhalka tagno, laynoo soo saarayaa cuntadaasaa la iibinayaa, noocaya noocaya noocaasa keeba doonaysa. Marka menu-gaas oo kale siinaysa uu leeyahay policy makerska, by altering, waxay bedelaysaa monetary and fiscal policy. By altering, iyadoo la bedelayo monetary iyo fiscal policy-ga to influence, si loo influence kariyo aggregate demand-ka, policy makerska ku juice waa inay kala xushaan, kala doortaan any point kasta on this curve. Point A, asidaynu arkaynay, offers high unemployment, shaqo la'aantu way sarreysaa point A-ga.
laakiin low inflation si ay bararku u hooseeya. Point B na average low unemployment laakiin maxaa jira high inflation. Policy makers might prefer waxay door bidi karaan both labadoodaba. Maxaana waxay jecel yihiin policy makersku inay labadooduba ay low inflation iyo low unemployment. But laakiin the historical data, datada la soo ururiyey ee historigay has summarized sida la soo koobay by the Philip Kerr indicates waxay tilmaamaysaa that this combination in combination kaasi low inflation iyo low unemployment tugu is impossible ayaan soo rakibay. Marka wayna kala doortaan labadood. According to Samuelson and Zolo, labadani policy makers face waxay qaa wajahayaan the trade off in a kala doortaan between inflation and unemployment and the Phillips curve kuna illustrates ayaa inoo tilmaamaya that trade off kaas. Ashirkan dabaa insha Allah waxaan ku eegi doonaa aggregate demand, aggregate supply iyo the Phillips curve. Maanta halka aynu joogo, assalaamu alaykum wa rahmatullaah.